ee ku xigeenka labaad ee xisbiga tirada dalka haya ee kulmiye axmed cabdideer ayaa ka hadlay muddo kordhinta ay golaha guurtida somaliland maanta u sameeyeen golayaasha wakiilada islamarkaana ay golaha guurtida laftoodii isu sameeyeen. waxaanu sheegay in muddo kordhintaasi ay tahay mid sharciga waafaqsan maadaama ay ka soo baxday golaha guurtida. horta waddan baynu noo sharci baynu leenahay, hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. waa sharci, waa hay-addii dalka ugu sarreysay, waa annagu haddaanu nahay xisbiga kulmiye waxay guurtidu tiraahdo waa ku dhaqminaa, waananu taageersanahay. doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. haddaanuna xisbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay waqtigii aanu qabsan lahayn ani guurtina soo faragelisen baarlamaanna soo farageliyeen annaga haddaanu nahay xisbiyada gaar ahaan xisbiga mucaaridka ahee wadani ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno laba sannadood bay naga qaadatay. waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso waqtigaa soo gaadho vacuumna geli mayso baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa. waxaa kale uu ka hadlay muranka doorashooyinka ee xisbiyada somaliland u dhexeeya. baarlamaankuna ansixinta qofka laga murmayo inta aanu baarlamaanka gaadhin baa laga murmi karaa. kol hadduu baarlamaanka gaadho madaxweynuhuna kuma soo qabsan karo, xisbiyaduna kuma qabsan karaan. haddaanu xisbiyada nahay doorashada dib u dhacaysa ee intaasoo waqti dhacday xisbiyada ka mas-uula. maanta haddaanu ku heshiinana inay doorashadu noo dhacdo way dhacaysaa. waqtiga aanu annagu saddexdayadu ku heshiinna bay ku dhacaysaa. commission hebel waa nin shaqsi weeyaan, toddoba qof buu ka mid yahay. dad islaama baynu nahay, qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminta weeye. waxaa laala wax kalood ku nisbayn kartaa ma jirto. baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci, de markaa waxaynu ku joognaaba ma jirto. cabdikariim siciid saalax, telefishinka on cable, hargeysa. adeega cusub ee shirkada dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha